daawadayaal ku soo dhawaada Calan City Media, fadlan hadii aanu cusub tahay subscribe saar oo kambeel ku furo daawo warka ugu dambeeyay. Waxaa soo kordhaya faahfaahin ka soo baxaya qaraxiisa kale la eegtay isgoyska X control ee magaalada Muqdisho, isla markaasina waxaa la sheegayaa injineera Turkiya aha ee dhisay wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Afgooye halkaas ku geeriyooday ilaa 10 ruux ayaa ka soo baxaysa. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay qaraxii khasaaraha badan dhaliyay injineera Turkiya askar dad kale oo ku dhintay qaraxaasi magaalada Muqdisho, waxaa isu soo taraya khasaaraha rasmiga ah ee ka soo baxaya qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka aroortii hore ka dhacay isgoyska X control Afgooye ee dowladka magaalada Muqdisho, isla markaasina khasaare xooggan halkaasi uu ka dhashay. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedi lagu kalsoon yahay, isla markaasina ay ku jireen injineera caalami ah isla markaasina dhisaya wadadaasi oo Turki ah. Dadka dhinta ayaa waxaa ka mid ahaa 2 injineer oo Turki ah iyo 3 askari oo ilaalo ahaa, kuwaasi oo la socday gaariga nooca aan xabada karin oo marayay halkaasi. Isla markaasina qaraxa uu haleelay bartilmaameedka ayaa iyaga u ahaa nooca xabada garin ee gaariga ayaa waxaa la leeyahay xabada ma karto, laakiinse qaraxyada jugta ah oo gawaarida markii lagu dhufta gaari kale qaraxsida waa uu karayaa. Wararka ayaa sheegaya in bartilmaameedka weerarka uu ahaa iyagu, waxaana sidoo kale meesha ka dhowaa xarun canshuuraha lagu qaado ee gaadiidka isaga kala goosha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, halkaasina khasaare xooggan ay kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo goobta ku sugnaa isla markaasina kontaroolka ka dhowaa oo halkaasi taagnaa, kuwa ayagana waa ay dhinteen. Khasaaraha ugu badan ayaa waxa uu soo gaaray dad shacab aha oo isugu jira arday jaamacadeed oo la socday gaari bas ah oo iyo kuwa kale oo qaraxa la kulmay isla markaasina barta kontaroolka aha fayl ugu jiray. Si kastaba ha ahaatee, raggaasi ayaa la xaqiijiyey, inta kalena iyo askarta ayaa la xaqiijiyey, laakiinse shacabka khasaaraha soo gaaray ayaa iminkasi rasmi loo xaqiijin. Laakiin wararka ayaa sheegaya in saraakiisha amniga ay soo saari doonaan weli saraakiisha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi weli maysan ugu hadlin, laakiin saacadaha soo socda ayay ka hadli doonaan qaraxaasi, waxaana goobta ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo gebi ahaanba isku gadaamay aagga uu qaraxa ka dhacay, isla markaasina baaritaan xooggan ka wada. Tan iyo markii la bilaabay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaa wadadan ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu qaaday injineerada dhismaha, waxaana sheeganaya kooxda Al-Shabaab oo marar isku dayday inay ka hor istaagto dhismaha jidkaasi, maadaama ay sheegtay ururka Al-Shabaab jidkaasi inaan la dhisi doonin oo la dhisi karin. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha ayaa intaa kasii badanaya. Hase yeeshee, saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa iminka la filayaa inay soo sheegaan inta rasmiga ah ee ku dhimatay halkaasi. Fadlan Calan City la joog oo wararka ugu dambeeyay daawo. Dhinaca kale, xog ku aadan 3 mas-uul ee hoggaamin doonta galmudug iyo madaxda dowladda oo ka shiraya magacyada ama qofka ay halkaasi soo taagi doonaan, waxaa dhawaan la filayaa in magaalada Dhuusamo Reeb ee caasimadda maamulka galmudug loogu dhawaaqo xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee galmudug kuwaa oo iyana dooran doono hoggaanka sare ee maamulka, isla markaasina madaxweyne dooran doono. Doorashada hoggaanka sare ee galmudug, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxa uu sharaxan siyaasiyiin mug leh oo taageero badan haysta, isla markaasina qaarna nabad iyo nolol ay taageeraan. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka shireen cidda ay u arkaan inay hoggaamin karto maamulka galmudug si maamulkaasi uu noqdo maamul wada shaqeyn dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii uu farmaajo uu soo laabtee. Kadib kulanno saacado badan socday ee u dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, ayaa waxaa labada mas-uul ugu dambeyn isla meel dhigeen cidda noqonaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug baarlamaanka iyo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug, taas oo intaba ay doonayaan inay nabad iyo nolol halkaasi ay keensadaan inay ayaga taageersan yihiin. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedi lagu kalsoon yahay oo ku dhow filla Soomaaliya, kulankaasi ayaa sidoo kale loogu hadlay dardargelinta maamul u sameynta galmudug, soo xulista xildhibaanada horay iyo arrimo kale ayaa waxaa lagu go'aamiyey qodobada ay ka mid ahaayeen, isla markaasina ragga iminka soo socda magacyadooda aan sheegi doono. Kow, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sabtida berri ah u ambabixi doono magaalada Dhuusamo Reeb si uu dardar geliyo dhammaystirka dhismaha maamulka galmudug cusub, isla markaasina dadka heshiis ku yihiin. Labo,
in 69 ka mid ah xildhibaanada la soo xulayo ay noqdaan xildhibaano aqoon leh isla markaana dooran kara shakhsiyaadka dowladda federaalk soomaaliya u aragto in ay hoggaamin karto galmudug lana shaqayn karo ayaa lagu yiri. 3. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug lagu garab galo mas-uuliyiinta kale ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, lambar 2. Cali Daahir Ciid Cali Ciid, lambar 3. Maxamed Nuur Gacal, intaasi oo loogu talagalay inay noqdaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii intaas ay u soo baxaan, waxaa galmudug lahaanaya nabad iyo nolol. 3 mas-uul ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa aad ugu dhow madaxda qaranka, waxayna ka soo kala jeedaan beelaha Habargidir, Saleemaan, Mareexaan, Celi iyo Murusade Sabdi ayaa lagu yiri. Maamulka galmudug ee dhismihiisa in muddo ah qaatay, isla markaana khilaaf ka badan ay hareeyeen, ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo dhammaystiro 9-ka bisha Janaayo ee sanadkan cusub ee 2020-ka. Musharixiinta ayaa gadaal ka riixaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ayaa la filayaa inay loolan adag kala kulmaan musharixiinta mucaaradka ah, gaar ahaan xilka madaxweynaha galmudug oo ay u taagan yihiin Xildhibaan Cabdi oo si rasmi ah u taagan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Oodwaa iyo xubno kale oo iyagana halkaasi aad culus. Si kastaba ha ahaatee, xiisad xooggan iyo kala jiidasho ayaa halkaasi ka jirto. Ciddii ku guulaysan doontana Allah og, bal wixii soo baxayaan dib ka arki doonaa. Daawadeena la joog calan sida media ayaa weli daawanaysaan. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu toogta magaalada Muqdisho iyo faahfaahino halkaas ka soo baxayo. Kooxo hubeysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya lagu dilay qaybo ka mid ah degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dilka ay fuliyeen rag hubeysan ee bistoolada wata ayaa waxa ay ku dhaceen xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho, sida uu inoo xaqiijiyay ilo deegaankaasi degan. Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda dilka sargaalkaasi, waxayna ay tilmaameen in ay xoogagii fuliyeen ay si ayara uga baxsadeen halkaasi, si nabdoon ugu baxsadeen, isla markaasina ay ku laabteen meelihii ay kasoo duuleen, kuwaas oo loogu talagalay inay mid u dilaan saraakiisha ciidamada booliiska, ayaa lagu yiri. Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay si la mid ahne waxay sheegtay in ay dili doonaan cid kasta oo la kulan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wararka ka soo baxaya kooxda Al-Shabaab lagu sheegay in sargaalkaasi lagu magacaabi jiray Muxamed Isaaq, isla markaana uu ka howlgalayay xerada iskuulka booliiska, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee ku aadan dilkaasi, isla markaasina ah kuwa magaalada Muqdisho si weyn u haystay ciidamada booliiska, ayaa ilaa iminka cadeymo rasmi ah u raadinaya qaabkii loo dilay weli ma aysan ka hadlin, walow ay Shabaabku sheegteen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku qaada is-askarta dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo u geysta dilal qorshaysan, isla markaasina si caadi ah u soo bandhigta. Dhawaan ayaa ahayd markii 2 askari ay ku dishay xaafadda Suuq Bacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, taas oo isla markiiba ururka Al-Shabaab ay sheegteen kuna faaneen dilkii saraakiishaasi. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay magaalada Muqdisho marar inta badan ay ku soo badinayaan dilalka qorshaysan. Raggaasi oo afka soo duubtay isla markaasina mootooyin fudud soo qaata, ayaa qofkii oo gurigiisa sii galaya ama masaajidka sii galaya amaba keligiis ah halkaasi xarisaas ku fura, isla markaasina halkii iskaga baxsada. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaa inta badan waxaa la leeyahay aad ayuu u soo hagaagayaa dadka halka mucaaradka ay qabaan in magaalada Muqdisho ay tahay halkii ugu xumaa amniga tan iyo 2012-kii, ayagoo micnaheedu ay ka wadaan 13-kii ayaa ka amni badan, 14-kii ayaa ka amni badan, ilaa xilligii Sheikh Shariif, ilaa xilligii Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka amni badan ayay taagan yihiin qolada mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, qaraxani wararkeena xiga ayaa kusoo qaadan doonaa daawadayaal, nala joog. Thank you.
you.